madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee soomaaliya ku qaabilay danjiraha cusub ee ay dowladda ruushka u soo magacowday soomaaliya sergey kuznetsov iyadoo isla maanta uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga safiirnimo kulankan ayaa waxaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku heliyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee soomaaliya axmed cali kadiye iyo mas-uuliyiin kale waxaana dowladda ruushku xiriirka ay la leedahay soomaaliya uu soo bilowday wax yar uun kadib xornimadii jamhuuriyadda soomaaliya iyadoo haddana ruushka ay ka go'an tahay in uu calankeedu dib uga babado safaaradda ay ku lahaayeen soomaaliya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee soomaaliya axmed cali kadiye oo ay safiirka shir jaraa'idooda qabteen ayaa ka hadlay dib u soo nooleynta xiriirka soomaaliya iyo ruushka iyo dib u furidda safaaraddooda soomaaliya soomaaliya iyo ruushiya ama soviet union-ka waagii la dhihi jiray waxaa ka dhexeeyay xiriir dheer oo dhinacyo badan taabanaya hadday noqon lahayd dhinaca militariga waxbarashada ganacsiga runtii iyo waxyaalo fara badan oo kale oo xiriir wanaagsan ka dhexeeyay waxaan rajaynaynaa mudanaha cusub inaan soo dhaweyno safiirka uuna noqdo iskii soo celiya xiriirkii labada dal annagana ka dowlad ahaan iyo sida madaxweynuhu ballanqaadayba inaan si dhow ula shaqayn doono xiriirkana soo celin doono sergey kuznetsov oo ah danjiraha cusub ee maanta warqadaha safiirnimo laga guddoomay ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu yahay mid waqti dheer soo bilowday isla markaana aad muhiim ugu ah labada waddan waan ku faraxsanahay inaan maanta la kulmay madaxweynaha soomaaliya oo ah dal aan xiriir soo jireen ah lahayn isla markaana muhiim ah marka la eego dhanka carabta waddamada islaamka iyo afrikaba oo dalka soomaaliya uu ka tirsan yahay waxaa ii muuqda xilliga rajooyin badan mustaqbalka soomaaliyana waxa uu yahay mid aad u wanaagsan oo ifaya iyadoo dowladda ruushku ay diyaar u tahay in soomaaliya ay kala shaqayso dhinacyo badan hadday tahay dhanka ganacsiga iyo qaybihii horey ruushku uu soomaaliya u taageeri jiray sanadihii u dambeeyey ayaa soomaaliya oo sare u qaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee la leedahay caalamka intiisa kale waxaa soo kordhayay safaaradaha dib looga furayo soomaaliya iyo dalalka safiirada cusub u magacaabaya waddankeenna bashiir khaliif gaani s n t v muqdisho